السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر ولا حلقة سديدات برنامج كني ديرسون دين هذا. حلقة أنا كنت وحوي النبي عليه الصلاة والسلام سو قف كسر وكل عدنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام إذا حلقة دي هذا سو بيامنا نري لبها بيام مريضنا لبها بوا تكوى ضوء القرآن النبي محمد عليه الصلاة والسلام وضوء ده إنه كتبته لكم حسين هاي تعصب كبح عن حلقة دي هذه حلقة دي تضبط maanta xalqad sideedad baan joognaa ahna qaabka labaad ee nebi maxamed cali salaam ugu doodana waa mucjizaadku ilaahay ku ta'yiidiyay nebi maxamed cali salaam xalqadii hore qofku wuxuu isweydiin karaa haddii uu sidan kutubtooda uga cad yahay oo ay nebi maxamed cali salaam ka dhaxalkayaan dabcan intaan anigu soo sheegay waa ay yar tahay in badan waxay ku jirtaa buugayga in badan oo kale jahli iga hayoonan ogeynna way dhici kartaa hase ahaatee nebi maxamed cali salaam haddii ay sidaas u og yihiin maxaa ay u rumayn waayeen ayuu qofis odhan karaa jawaabtu waxa weeyaan si kooban inaga inama khusayso waayo ilaahay ayaa hidaayada haya nebi maxamed cali salaam adeerkii oo intaasoo sano la soo noolaa ma uusan rumayn ayaa rumeeyey waxaa rumeeyey saxaabo qaarkood ay ku rumeeyeen am khuliqu min gayri shayin am hum alkhaaliquun labada aayadooda kooban ay qaarkood ku islaameen markaas ilaahay ayaa hidaayada haya inay muslim waayaan iyo in kale inaga inama khusayso kamana dhigna inaynu xaq u caddayn markaas يعني سجال عهده وضع سبحان الله مركا إلهي أياه هداية هيا سيدو كله مشان كمان مغنى إني ضغيان وكجرو إنه كبير كجرو إني حق غمض الحق أي كجرته بس هو حصل إني كمان دينا إنه حق وأنا عدين بس حق وعليه كوضوح الشمس حلقة دينا المعنى أن محمد عليه الصلاة والسلام معجزات كانوا ضد إنه الله بقى ينقيبين تونا الله بقى نقيبين إنه حويا معجزات صعدة الأح وحاجة صعدة شخصية وأح ودعي iyo mucjizaad nabiga calayhi salaam waaweyn oo uu nabigu sameeyey mucjizaadka xagga saadaasha saddex ayaan kaga bixi doonaa waxa weeyaan nabi maxamed calayhi salaam waxa uu saadaaliyey kow macrakat daatu sawaarim nabi maxamed calayhi salaam waxa uu saadaaliyey macrakatu daatu sawaarim waa macrakada ama dagaalkii muslimiintu ay ka qayb galeen dooniyaha ee ugu horreeyey taasoo dhacday xilligii mucaawiya رضي الله عنه النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحى أساد لي دجال كاس أو وحى ولي حرام يعني وحى أساد لي إن حرام جري دونتو وأي جار دونتو إلا أو دجال كاس دعي دونه وأين قاعدين مسلمين تعينا كقول استي رومانيين دجال كاس دونيها يوم مسلمين تعيها دجال كوري دوني وقلان معركة ذات الصوارم أيام هذا سيد النبي عليه الصلاة والسلام أساد لي وسي شيئنا حرام وأجوكتو مرخاتي أهي وواحد دجال كاسي طلبات النبي محمد عليه الصلاة والسلام سادالية طبعا إلا صدق كن أي لغة المعجزات كنبي قال لكن سينك برنامج كان موقومية طلبات النبي محمد عليه الصلاة والسلام سادالية مركو أحد دول شوقي أحد أي قرتي كذب النبي محمد عليه الصلاة والسلام أثبت أحد فإنما فوقك يعني واحد دول تاغن بقولي نبي وصديق وشهيدان يعني واحد كل شوقه نبي أي دول النبي محمد مكان قلت واحد دول تاغنا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام أبو بكر الصديق عمر إيو عثمان كذب النبي وحو كيري استجي وحدي وحق دول تاغن والنبي يا صديق النبي واسق عليه الصلاه والسلام كذا صديق رضي الله عنه وابو بكر الصديق يشهدان بيقول لبا شهيدا يعني شهيد كل ما دونه شهيد نقون دونه وعمر يا عثمان وانا اغنهي ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه لدري اوميتي وقلي ابو لؤلؤ المجوسي halka رضي الله عنه عثمان بن عفان وشهيدي وسرنا لدري لبضوا اي هايين كو شهيدانا لبضوا هايين بورتاي فشانay sidoo nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam ay noqdeen kuwa shahiidana oo shahiiday sidoo nabi si faadali saadash saddexaad ee uu nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam bixiyay waxa weeyaan nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam ee macrakad ahzaab markii uu joogay waxa uu sii sheegay saadala badan oo ay kamid tahay in loo furan doono kisra dhulkiisa mafaatiixdeedii baan helay nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam markuu dhagaxa kala jabinayay ahzaab kadibna maxamed sallallahu alayhi wasallam halkaas sheegay in Roomaaniyiinta iyo Farisiinta dhulkooda ay muslimiintu hantii doonaan waa ayna dhacdo muslimiintu waa ayna hantiyeen sidoo kale maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa uu ballan qaaday Suraaqa bin Malik inaa uu ku labisan doono siwaara Kisra dabadeed waa ay dhacday oo Suraaqa bin Malik waa uu gaadhay xilli ay muslimiinta Faris furtaan sidaas oo waxa dheer xataa inuu nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam isla dhacdadaas ahzaab uu yiri kadib marka ay dhamaatay uu yiri al'aan nahnu naqzuhum wala yaghzuna maanta laga bilaabo inaga ku duulinay iyagu inuu soo duuli maayaan maantaas dabadeed muslimiinta qorashtii markaad kuma aysan soo duulin muslimiinta ayaa duulitaan ka bilaabay intaas ayaa ka baxaya saadaasha nabi maxamed cali salaam aad iyo aad bayna u badan yihiin waana ka cudur daaranayaa aad ayaan taqsiir u sameeyay xalqada laakiinse barnaamijku waxa weeye barnaamij bayaan ah oo yani tus una ah
oo dayro diintaada un ah oo inaad ku dayrato loogu talagalay wixii kale kusii dhidib adkaysanayso meelo dheeraad ka heli karto waada mucjizaadka kale nabi maxamed cali sala salaam uu ilaahay ku ta'yiidiyey ee aan xalqada laftigeeda ku xusay waxa weeyaan mucjizada koowaad aan idhaahdo mucjizatu inshiqaaqi alqamar nabiga cali sala salaam dayaxa ayaa u kala jeexay dabcan waxaa dhacda inuu ku odhan karo qofka kiristaanka ah awey dayaxaas oo tanaasa tagtay soo naga tegnay waxa u kala jeexmayaan u sheega waxaa tirahdaa nabiyullaahi muusa badda laba ayaa u kala qaybiyey maantana badda cas markab ayaa lagu maraa ee aawey jeexii iyo kala go'itaankii uu nebi muuse u kala gooyay wuxuu odhan doonaa ilaahay waa uu iska soo celiyay dabcan muslimiintana saas ay aaminsan yihiin nabiga cali sala salaam dayaxay hortooda u kala jeexay dabadeedna waa uu isku celiyey maantana saas aanad u arkayn wax jeexitaanka marka waxaa tirahdaa alaysa alladii biqaadir ka ilaaha baddaas isku celimo xataa dayaxaan iskuma celin karay dabcan mucjizaadka nabiga cali sala salaam si guud taa koowaad ugu horeysa waxaa weeye nabiga cali sala salaam dayaxa ayaa u kala jeexay mucjizada labaad ee nabi maxamed cali sala salaam uu ilaahay ku manaystay waxa weeye inuu nabi maxamed cali sala salaam uu ahaa qof ay biyo gacmihiisa kasoo baxaan yani nabi maxamed cali sala salaam saxaabada qaar waxay soo wariyaan inaa nabiga cali sala salaam ay gacmihiisa biyo kasoo burqan jireen sidoo kale mucjiza saddexaad ee ugu dambeysay nabi maxamed cali sala salaam waxa weeyaan isla dhacdada axzaab markii la joogay nabiga cali sala salaam waxaa dhacday in saxaabi uu arkay nabigoo gaajoonaya oo dhexda ku xidhay dhagax kadib waxuu is yidhi waa uu ka murugooday saxaabigani rasuulkii oo gaajoonaya gurigiisa waxa u yaalay neef yaroo naqan oon cidna ku filnayn kadib nebiga ayuu si qarsoodiyo usoo marti qaaday saxaabigani markuu nabiga calayhi salaam soo marti qaaday ayaa waxa dhacday in uu nabiga saxaabadii laftigiisa soo marti qaaday gurigii cuntada yara taalaga isku wada imiday dabeedna maxamed cali salaam oo dherigii gacanta duldhigay ayna barakooday ayna cid walbana meesha ka baxday waxaa loo yahay khandiqa qodiga kunka gaadhay ay ka wada baxeen gurigii iyagoo dharagsan iyadoo waxaa la keliyana ahayd neefkaa yar iyo dhowr yaroo noqon oo daqiiqa laakiinse ilaahay ayaa u barakeeyey nabigana calayhi salaam mucjiso ayaa ay ahayd uu dadka hortooda uu ku sameeyey sala allahu calayhi wasalam bayaanka yar kooban intaas ayaan kaga baxayaa nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisuna aad ayaa ugu badan yihiin oo xataa isla axzaabtan aan joogno inta mucjiso ku xusan subxaana allah waad yaabaysaa isagoo xataa sii sheegay oo yidhi alaan jaa nasr yani sii sheegaba inay carari doonaan axzaabtu dabcan aad iyo aad bay u badan tahay waxaana jecelahay inaad inigu aad inta badan usii raadsateen laakiinse xalqada bayaanun haydin ahaato qaar badan waad ogtihiin baan filaya qaar badan siirada ayaad ku arkatiin qaar badan axaadiista culamaa ul islaamna marka ay tiriyeen ilaa 3,000 ayaa mucjizaadkan nabi maxamed cali salaam sameeyey ay ka tiriyaan balse haynoo ahaato waxa weeyaan bayaan iyo khayrul kalaami maa qalla wadalla hadal waxa ugu khayr badan ka kooban ee wax tusiya ee wax ku tilmaamo insha allah taala xalqada soo socota waxaan ka hadli doonaa iyadoo barnaamijkeena uu gabagabo uu kusii dhow yahay barnaamijkeena darsadiintaada xalqada soo socota waxaan ka hadli doonaa arrin aad iyo aad u muhiima oo bulshadeena saameysay bal xataa bulshada muslimiinta saameyn weyn ku haysa arrintaasi waxa weeyaan waana arrin aad u saameysay bulshada muslimiinta meel kastay ku nool yihiin bal xataa muslimiinta un maahe muslim iyo gaalba meel kastay joogaan aad u saameysay arrintaas ayaan insha allah tacaala ka hadli doonaa xalqada soo socota aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa jecel in channelka subscribe saarto notificationkana furto si ay xalqada dambe kusoo gaadho gableelka furato aad iyo aad baad mahadsantihiin attentionka aad siiseen wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu